waa aare suleymaan cawleed oo jeelka gibilee ku xidhan oo wuxuu xidhan yahay iyo waxa loo soo xiray garanayn markaa waa kaashte dadkuna ay ogaadaan waxa laygu xidhana waa waddankii abtiyaalade waa kaashe garanayn kani waa aare saleebaan cawleed ah oo dhalashay aan ka soo jeeda dalka jabuuti hase yeeshee muddooyinkii u dambeeyey ku noolaa somaliland ah oo maalintii afraad ku jira xabsi ku yaala magaalada gabeleeya muuqaalkan oo ku baahay baraha bulshada ayuu ku sheegay in uu ka soo dhex duubay xabsiga uu ku jira waxaanu dalbanayay in xorriyadiisa dib loogu suceliyo islamarkaana laga hortago in loo gacangeliyo dowladda jabuuti oo marar badan dhaliila u mariyay baraha bulshada garyaqaan guuleed axmed jaamac oo daafac loo yaqaana ayaa qoraal uu ku baahiyay dagaaladiisa baraha bulshada waxa uu ku sheegay in markii ugu horreysay aare saleebaan cawleed ah intii uu xilnaa la horkeenay maxkamadda degmada gabeley taas oo uu u jartay toddobaad in lagu sii hayo xabsiga uu ku jiray guuleed waxa kale oo qoraalkiisa ku sheegay in sida uu ka helay dad looga qaateen ah oo jooga magaalada gabeley qodobada lagu soo yeedeeyey aare saleebaan aanay ka madhayn arrimaha dalka jabuuti xildhibaan axmed khaliif jaamac oo dhowaan ka hadlay arrinta aare ayaa ku baaqay in xorriyadiisa dib loogu soo celiyo waxaana hadaladiisii ka mid ahaa magaalada gibli ayaa usuurtay ayaa waxaa lagu xiray magaalada gibli xabsigeeda waaitaas inta badan fikirkiisa xogkaa kaga hadlaa baraha bulshada waxaa xog dheer ku sheegay oo ku qaybiyey oo yiri waxaa loo xilay soo xiray ma garanayo waxaana intasuuiyo muwaadina oo loo yahay weliba cabti xita abtiga u ahnaa wuxuu sheegay reer somaliland inkastoo reerinkastoo reer gemesigaara ninkaas wuxuu sidii qaldibaxaya waxa wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha amniga iyo laamaha amniga usoo jeedinaya inay muwaadinkaasi haddii uu sifo sharciya wadanka ku joogana uu ku joogo haddii wax qaldan galayna la mariyo wadadiisi laakiin aan hab siyaasadeed loo gudbin oo aan wadankiisa dadka kaliya loo gudbin qofka kuwa somaliland joogana xog uu yahay oo fikirkiisa gudbo sifo sharciga waa qasan taasina waa qodob dhinaca kale qaar ka mid a dadka ku dhaqan magaalada gabeley oo iyana warbaahinta la hadlayay ayaa dalbaday in aare saleebaan cawleed xorriyadiisa dib loogu soo celiyo ay saldhigga gabeley ku xidheen waxaanu leenahay ninkaasi waa nin soomaaliyeed marka laga tagna waa nin reer gabeley badi ay abti u yihiin waa nin madaxweynuhu abti u yahay inankaasi lama gudbin karo loomana dhiibi karo jamhuuriyadda jabuuti waayo cid walba mucaarid way leedahay jabuuti gudahegay mucaarid joogaan somaliland bay joogaan biljim bay joogaan xarigaasi inanka aare aad baan u cambaareyna waxaanan leenahay si degdeg ah loo soo daayo waa inaan abti loo yahay waa inaan magan annaga noo ah hadalka waxaa lii jeerka soo dhex duubay aad buu noo damqay dowladda waxaan ku baqanaa inay sabir qasabdeen usoo deyso aare inanka abtiga loo yahay